kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa horseed funny media. Fadlan subscribe inoo saara haddii aad inagu cusubtiin oo riix gambaleelkeer si ay kuu soo garaan muuqaaladeennii ugu dambeeyey. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa warbixin aad u xiiso badan oo aanu ku eegeyno jilaayada ama atariishada Nitti Taylor oo ka mid ah jilayaasha iyagu jila aflaamta musalsalaadka. Haddaba miyay guursatay jilaayadan ama atariishada Nitti Taylor? Warbixin aad u xiiso badan oo markaa ku saabsan ayaanu ka diyaarinay. Atariishadani oo ka mid ah kuwa loogu jecel yahay ee jila aflaamta musalsalaadka waddanka Hindiya, dhowaan waxay heshay jacaylkeedii markaasi ay qoys la samaysan lahayd. Nitti Taylor waxay ku soo caan baxday musalsalkii ka baxay MTV ee la oran jiray Casey Yeryana, kaas oo isagu qabsaday dhammaan quluubta shacabweynaha ku nool waddanka Hindiya ee iyagu aadka u xiiseeya aflaamta musalsalaadka. Warbaahin ka mid ah warbaahinada falqeeya arrimaha musalsalaadka ayaa xiriir dhow la samaysay atriishadani markaasi dadku ay ku yaqaanaan magacanan dani waana Nitti Taylor, iyagoo wax ka weydiiyey in ay markaasi guursanayso. Hase ahaatee, warar baraha bulshada la marinayo waxa ay ku waramayeen in Nitti Taylor haatan ay ku faraxsan tahay in ay heshay qofkii ay nolosha la wadaagi lahayda. Wararka sidoo kale baraha bulshada laysla dhex maraya ayaa waxa uu ahaa sawir muujinaya iyadoo la socoto wiil la sheegay in ay aad isu jecel yihiin, dhowaanna ay isku guursan doonaan. Arrimahaasi oo idil si loo xaqiijiyo, warbaahintu waxay la hadashay Nitti Taylor oo ay wax ka weydiiyeen si sawir waadixa looga helo warar ku saabsan arooskeeda. Waxay sheegtay, maya anigu ma guursanayo oo haatan kaliya qoyskayga ayaan la dalxiisayaa, wararka guurkana kuwa sax ma ah, bay tiri Nitti Taylor oo wax laga weydiiyey guurkeeda. Nitti waa atriisha caan ah, sidoo kale doorar kala gedisan iyadu soo jeshay. Doorkeedii ugu dambeeyey ee kasoo muuqata waa telefishinka Star Plaza, weliba musalsalka Ishqibaasa oo ay markaasi la jilaysay jilaaga kale ee caanka ah Nakuul Mehta. Taageerayaasha aad bay ugu farxeen wararka markaasi laysla dhex marayay baraha bulshada siiba Facebook iyo Twitterka. Hase ahaatee, ugu dambeyn warkaasi Nitti Taylor waxay ku tilmaamtay in uusan jirin. Sidoo kale waxaa jiray muuqaal markaasi laga soo duubay atariishadani oo galaysa klaab ku yaalla waddanka Hindiya, weliba caasimadda Delhi. Klaabkaasi waxa uu la socday saaxiibkeeda. Hase ahaatee, wararka iyo muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada aad u qabsaday. Jilaayadan oo ka mid ah atariishooyinka sida weyn loogu xusuustay musalsaladii caanka noqday, weliba musalsalkii Rangiila gabadhii jilaysayna ah. Soomaalidu inta badan waxay markaa ku arkeen musalsalka Rangiila. Hase ahaatee, gabadhani waxay iyadu jeshay musalsalyo kala duwan. Waxay la soo jeshay jilaayaal dhanka musalsalaadka iyagu matala kuwooda ugu caansan sida Nakuul Mehta, Barta Samaatan iyo Rangiila Qudhiisa. Guud ahaan marka la isku soo duubo, waxa ay ka mid tahay atariishooyinka ugu quruxda badan oo marka loo eego dhinaca jilinkana aadka u wanaagsan.